kulan ay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta ugu sareysa ee xisbiga amni iyo cadaalad waxa lagu taageeray go'aanka ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo shaqadii kaga joojiyay gaasimihi hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yasiin Haaji Daahir oo shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aaminsan yihiin in uu u xiran yahay Fahad Yasiin iyo madaxweynaha muddada ka dhamaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo musharax madaxweyne isagoo ahna laga soo afduubtay magaalada Baydhabo Muqtar Rubu Cali Abu Mansuur waxa goobta ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray odayaasha dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Amni iyo Cadaalad Yuusuf Xasan Mursal. Yuusuf Xasan Mursal ayaa waxa uu goobta ka sheegay inay soo dhaweynayaan go'aan walba oo ka soo baxa xukuumadda xilgaarsiinta uu hoggaamiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble kaas oo ku aadanaa xilka qaadistii iyo shaqo joojintii lagu sameeyay Fahad Yasiin talihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayagoona nasiib darro ku tilmaamay xisbiga Amni iyo Cadaalad in uu is hor istaago madaxweynaha muddada ka dhamaatay xilka qaadistii lagu sameeyay Fahad Yasiin sidoo kalena waxa ay sheegeen isagu u raadinaya xasaanad in uu u magacaabay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yasiin taasina ay u arkaan inay tahay weli mid lagu baneysanayo dhiiga muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed xisbiga Amni iyo Cadaalad ayaa ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jirta walow warqadda aqoonsiga aanan ka haysan guddiga doorashooyinka qaranka sababtoo ah waxa is hor istaagay madaxda Villa Soomaaliya oo ugu horeeyo Fahad Yasiin iyo madaxweynaha muddada ka dhamaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka waxaan rabnaa inaan garab istaagno oo aan codkeena ku biirino Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble isla markaana ikraan tahliilna cadaalad u raadiyo Sheikh Muqtar Rubowna cadaalad u raadiyo degdegna ma aragtay xurriyadiisa oo u siiyo maadaama uu ka dharagsan yahay uu og yahay in Sheikh Muqtar Rubow siyaasad ahaan uu ugu xiran yahay oo wax kale oo loo haysto aan maanta jirin kulankan sidoo kale goobta waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyay go'aanka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayagoona ku tilmaamay inay tahay mid ay soo dhaweynayaan sababtoo ah Fahad Yasiin iyo Farmaajo ay aaminsan yihiin odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu afduuban yahay una ku xiran yahay Muqtar Rubu Cali Abu Mansuur oo isaga laga soo afduubtay 13 December 2018 magaalada Baydhabo weliba xilligaas isagoo ahaa musharax madaxweyne waxana kulankii maanta gabagabadii lagu taageeray go'aanadii Ra'iisul Wasaaraha oo xilka iyo shaqo joojinba uu kaga sameeyay uu ka qaaday Fahad Yasiin iyo sidoo kale wasiirkii amniga Xundubey sababtoo ah horey waxa wasaaradda amniga xilligaas uu hoggaaminayay Islow Ducaale ay soo saartay warqad Muqtar Rubu ay kaga joojinaysay inuu noqdo musharax isla wasaaraddii amniga waxa ay taageertay dulmigii waa Xasan Xundubey markii isagana loo magacaabay dulmigii Farmaajo iyo Fahad Yasiin wasaare waa ku taageersanahay qaabka hadda wax u wado waa soo dhaweynaynaa waxa kugu soo dhaweynaynaa waxa ku hoos jira waa 3 qodob waa inay ikraan oo la la'yahay raq iyo ruux cadaaladda banaankeedu waa qodob qodobka labaad Mansuur Rubu aan ognahay waxa uu xiran yahay aan ognahay oo Soomaali gabar iyo rag iyo dumar ay ka dharagsan yihiin aduu ku fadhiyaa meeshaas adaan kaa sugaynaa Ra'iisul Wasaare awalan adii cadaalad aan baahanaytay cadaaladii ummadda Soomaaliyeed ka hadlay unuuna Koonfur Galbeed haddii inta cadaaladii noo hadlay ka garab teegna geey hamiga kale shaqeeyaana hula ilaakiin fudu saayelena may kale kiin sheegana Ra'iisul Wasaare lanka la araawsha Muqtar Rubu landigil imrafla an dalade
او سومالي بغول كي سغاشن اسغالا تاغيرا كهايسد فرماجي وسحدا دي ترتماي لا ارش مختار لا دورد فرماجي ماي دوردا اون تاغير سين كوفور قلبت دالين يرديو او دياليو هاوينجو وحغارديو ماي تاغير سينينا رئيس الوزراء حكومه دا فدرالكا سوماليا سي اسولين هوغامي هاي رئيس الوزراء اكران شليديان وي ديدوي ومد بدن اميلكا جرت كهبسن نوللي غيري لين اوغاينا ارداس انت اد لو تجيتو ولا اميلكا جر دمب اوف هترول فده عدالت كو هلان ugu dambeen yusuf xasan mursal ayaa waxa uu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay xisbiga amniga cadaalad uu aqriyay shacabka isagoo na tilmaamay inay soo dhaweynayaan go'aan walba oo ka soo baxa ra'iisul wasaaraha ayagoona ku baaqay in si degdeg ah xurriyadiisa uu u helo muqtar ruu cali abu mansur annagoo ah odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta culimaadiinka haweenka iyo dhalinyarada ee bulsho weynta koonfur galbeed waxaan halkan taageeradeena uga muujinaynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan go'aanka uu ka qaatay ama xilka kaga xayuubiyay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaana ku garab taaganahay ra'iisul wasaaruhu inay cadaalad helaan ikraan tahliil faarax iyo qoyskeeda si degdeg ahna loo maxkamadeeyo dadkii ka dambeeyay afduubka iyo dilka ikraan tahliil faarax number 2 sidoo kale ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda u wada raadiyo dhammaan dhibanayaasha iyo dulmanayaasha weli u afduuban hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka sida sheekh muqtar roobow cali oo sanadkii saddexaad ugu afduuban magaalada muqdisho agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday sada cabdi taaliil universal tv muqdisho